dambe wax gaadan aan ka maqlin shuushu dambe cidan aan ka dhax maqlin dibka dhan adaba ii keenay warkaygu waa maqasho malayna dadna malayd odayaasha xaafadda diriskeenna waa inay ogaadaan arrintan dowladda la iskugu cagjuglayna annagana waxba nagala qaadi ma gun meel fadhidana allah ilaahay arrintan waa malaynay warniga waxaan ku weydiinaa gabadhaan xanuun haarb zaa'id ugu yeelhaya waa qab xanuun sida naqaaye haddii hospitaal la geeyo maxaa halaabanaywar qabka waa qab saa warniga maxaa la qabtaan idinka qabka seesu aragtaan qabka waa qab geeriya geeriya meesha ka muuqato geeriya meesha ka muuqato gabadha hospitaal amaan hospitaal ku tijaabinaana miyaw saan geeriya ka muuqatee ayay maxaan kaaga tagnaa seenkaaga tagnaa de qabka waa qaf dhiminaa hospitaal uma ogelid adig waa diidan tahay seenkaaga tagnaa haduu isku ogsoonaay
إنك لو لصق ولا أختار وأجيه. واقر. أنت أنا قلت عجب يقول نقطة. واقر. هير وحلا جار يقول ييجي أنا أنا الله. إيه. أي تنتي صوبش. هيا. وخلاف لي كذي. هيا. سلام تقول لي هذا حتى الله سبحانه يقول الله يسلم. هيا. نميو أنت استعجب يقول نقطة لكن جورن نوصق عليه. هيا. بالأخيار أنا هنا نميو كلا تلي بالمات وما نتي مسكح لي عقلين تلوب هناك. برت على أسو نكازي إذا كام جرت. horta ninki macallinka iyo ninka dhaqtarka maslahay keenay wa taqaana si sanad hore si meeshaan ka dhacday bilcaam umal raaciyuki bilcaanti cunugba ay isku dhinteen si xarad ay heed wa ka warhaysa tanna gabadhi iyo qatar ku sugan xaaladeeda as dhaqtarka as imaaday macallinka dhaqtarka soo yeeray dhaqtar sida isku imaado gabadha hospital loo geeyay oo ay ku umashay idoo dib aan lahayn cunugii iyo iidaba la badbaadi أي بتبادين؟ ما دختره واحد بتبادي إلهه واحد بتبادي إلهه واحد بتبادي لكن دختره كوان ما إلهه أورو داود إلهه كان أمر إلهه كصعب مركا وحن لي هاي أنا أرك تزيد عندي أي تاي الدونك هرمرة الجاري لبك هروا على جبهاي دختره كي وواحد دول دين عين أو ترى كشيء وحن لي هاي أنا فكر كيدا أنا لشقين دول دا دختر كين دقاتير أنا لشقين قبل هنا لبك هاي سا ويدور كود المانين أيكي المهاضة لبها كود عهاية يو لبك هاي سا بها كده مانا عن أسبتال ككنا عن بتبادنا عن كايدن نوتاي وبتكنا يدن نوتاي قبل هي يدن أوتاي دولدين إذا قاتير تاي مجا عصم أوتاي إس إذا عن يلنا عن أي إلى تاي أنا جا عن السكرعين لبك جرا iyo marti gumaad ka jira aan la suraay saas aan leeyahay jira wax ma aragti aan la qarqarin karin aan la dhoodhoobi karin oo dhibaato u taagan oo dumarkeena haasta ayaa jira waxyaabahan hadda ee ay ka sheekeynayaan odayaasha oo gabar ma aragti iyadii cunugeeda ay isku dhiman tageen oo la badbaadiyay oo kale amal oo ninkan hadda walaalkay cala soo as u haasto in ma aragti meel loo geysto waxa weeyaan ilaahay bari oo daadan adkaysa lagu yiri horti saas baa lagu yiri akhliga waa inuu shaqeeyo maxaa yeelay adduunka maanta wuxuu marayaa casri waa kan lagu sheegaya geedadii heblaa yeeshee waa lix biloodoo laba cunugoo maarata oo mataanahay wadaa baa lagu leeyay ma adigaa uurka uga galo soo ogaad waa maya waa la ogaad qalab baa la isticmaalay casri waay isbitaal inuu muhiim u yahay dumarka uurka leh markay umulayaan in lagu badbaadiyo ilmaha ay ku badbaadaan ilmaha dhashay marka beddelka ay dhiman lahaayeen oo ay badbaadayaan islaanta duulka ku dhiigbaxi lahayd inay maaragtay nafteeda ay badbaadi taas waa caddahay wax maragma doonta ee waayo idinkan waad u jeedi allah keen allahna gooya naftana ilaa gooya waa runta nafta allah gooya waxaan ku yiri oo taad adkayso ilaahayna bari hadalka maqal wax aan la arkinna maba uunaba waxaan la arkin waa wiji ilaahay ma maqashay waxaan la arkin waa wiji ilaahay marka isbitaalka hadii gabdhaha ee uurka leh isbitaalka u dhow yihiin oo xaamilo ay yihiin oo maartay umulayaan waxaa loo baahan yahay isbitaalka in la gaarsiiyo adiga haddaad gabadhii isbitaal u diido gabadhan hadday tahay ugubkaba soo qaad haddaay operation u baahan tahay oo maartay cunugan gabadha laga soo badbaadin lahaa haddaad u diido gabadhii iyo cunugii inay isku kordhimanayaan moogsoontii arrintaasaa jirta marka inaad fikirtaan baa la rabaa midda kale dhaqankii hore waad ogsoontii meega cunuga duurka nooga dhimatay meega gabdhood iyo gabadh iyo wiil oo soomaaliyeed baa duurka nooga maqano oo umul ku dhammaaday dadkaas hadday inuu badbaadi lahayn maanta dad weyn baa dad badan baa joogaan waa ka banaan lahayn intaan waa ka banaan lahayn waxa san uu hadlaa waa gaalada iska dhigna dhowey maya dhib male dhib male maan kaaloo maqan madax walaalka isku jira joog calaasi uu isdija horta guntaydii waa maasantii adaamuga waxaa la yiri waxay gun ogeen goofa lagu jiida arrintan markaan isoo bandhigay nin weyn oo nahay xaaskaygi iyo ilmahaygi iyo gabartii yarad aniga dhalay macnaha ardayda ahayd wax ka dhex dhacay waa horta waxaan isoo bandhigay haddii aan qarsan lahaynna kulley dhibka intaba kasii banaan lahay sida dii ajibtin horta waad ku mahadsantihin waxaa kaloo haddana aan dareemay inkastooba nin weyn oo baadiyo ku weynaada aan iska ahay gartan aan laga yeeran jiray oo igu sax tahay waxaan maanta efon owl la ogeen in isbitaalka shay muhiim yahay waa warka saa dad u dhigteen diida heed duntiidu way ku raacday waxaana noo ballannay wixii hadda kadib inaan saa kula ugu shuurayno